dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in qaar ka mid ah ciidankeeda ay xaddi kala soo baxday saldhigga ciidanka cirka Niger ee 101 ee u dhow garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah Niamey. Talaabadan ayaa imanaysa toddobaadyo yar ka hor inta uusan Mareykanka ka bixin saldhigga weyn ee diyaaradihiisa droonka ee u dhow magaalada Agadez ee ku taalla saxaraha Niger. Taliska military ee xukuumadda Niger ayaa bishii Abriil amar ku bixiyay in Mareykanku Niger u kala baxo 1000 askari bila kadib markii ay saraakiil ka tirsan militariga Afganbiyeen dowladdii hore ee Niger ay sanadkii hore bayaan ay si wada jir ah u soo saareen wasaaradda gaashaandhigga Niger iyo waaxda difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in iskaashi iyo wada shaqayn wax ku ool ah oo dhex maray ciidamada Niger iyo kuwa Mareykanka awgeed uu hawlgalka ka bixista uu si guul leh ku dhammaaday ka hor waqtigii loogu talagalay. Guud ahaan ciidanka Mareykanka ee ku sugan dalka Niger ayaa lagu wadaa in laga saaro bisha soo socota ee Agoosto. Taliska military ee Niger ayaa u qabtay in ciidanka Mareykanka ka jooga Niger ay waddanka uga baxaan ilaa 15 September ee sanadkan. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.